wasiirkii hore ee difaaca kenya maxamed yuusuf xaaji ahaana senator sare oo ka tirsan golaha aqalka dalka kenya ayaa ku geeriyooday magaalada nairobi warkan waxaa soo diray wariyaheena maxamed cabdulqaadir allah u naxariistay waxaa aroornimadii hore ee saaka ku geeriyooday magaalada nairobi senator maxamed yuusuf xaaji marxuumka ayaa ku dhashay magaalada gaarisa sanadii 1994 senator maxamed yuusuf xaaji ayaa ahaa mid ka mid ah siyaasiyiinta soomaalida kenya kuwooda ugu saameynta badan isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii soo maray dalka kenya senator yuusuf xaaji ayaa dhanka siyaasadda ka soo bilaabay magaaladii uu ku dhashay ee gaarisa isagoo soo noqday bada saabka gobolka ballaaran ee rift valley 1977 ilaa 1998 sanadkii 1998 waxa uu si magacaabis ah ku soo galay baarlamaanka dalka kenya isagoo dowladdii madaxweyne daniel arap moi ka soo noqday wasiir ku-xigeen 8 bishii janaari sanadkii 2008 maxamed yuusuf xaaji waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee dalka kenya waxaana xilka wasiirnimaha hayay tan iyo sanadkii 2013 doorashadii ka dhacday dalka kenya sanadkii 2013 marxuum maxamed yuusuf xaaji waxa uu noqday senatarkii ugu horeeyey ee matala ismaamulka gaarisa 5 sano uu xilkaasi hayay kadib mar kale ayuu isu soo sharxay senatarka ismaamulka gaarisa isagoo ku guuleystay kursigaasi doorashadii 2017 ka dhacday guud ahaan dalka kenya allah u naxariistay marxuumka ayay daadiisu ee 80 sano jir marxuumka ayaa dhalay 9 caruur waxaana ka mid ah ubadkiisa nuuradiin yuusuf xaaji oo iminka dacwadoogaha guud ee dalka kenya maxamed cabdulqaadir somali cable tv nairobi